السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدأ داود يال ميل خستان نغا داوانيسان كسو دواد ورك تلفزيونك عالمي جيستار تي في ويدين كيمان يا حرونتا انو كلين هي مغالدا عيرغابو ورك هدي ربيدمو وحا ودياريين ويدين لسوسيو انيغو عبد الرحمن احمد السرا قدبدا وررك اوغو دوركرون انتاي سودان اد كمقلي دونتانا وحا كميدا حكومه سوماليلاند ايا كا جوابتي هادل دووان كا سو ييري madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Akhtar barasaabka gobolka Sanaagiya maayirka degmada Ceyrigaabo ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay maktabad cusub oo yelan doonto magaalada Ceyrigaabo hay'adda soos ayaa lacag maalgelin ah u qaybisay 75 qoys oo ku nool xaafadda Sheikh Umar ee magaalada Hargeysa laba kamid ah madax dhaqameedka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhaliilay ciidanka la keenay magaalada Baydhabo dawada yal qodobada wararka dhanka caalamka aan idinka haynaa waxa kamid ah madaxweynaha dalka Turkiga ayaa codsaday in loo soo gacan galiyo dadka looga shakiisan yahay in ay dileen Jamal Khashoggi dawada yal kuwaasi waa qaar kamid ah qodobada wararkeena ugu doorkaroon haatan iyo iminkana intaanan gelin qodobadaas iyo qodobada kale oo faahfaahsan aan ka horeysiyo qadar xayeesis